سندكي دمادي إلا بدو كون لبي إلا باتنكي سوماليا وحا كدعي دعدوين واوين أو دنك أمنيقة وحا جيريو دي بغلال شعبا مسؤولين دولديد أبوانو إيا جنرال عيدان وحا قبلادة دحكا بلو دي دقال او دحايا عيدا مالا مقع بحي معوس لي أو قرب كهلا يكو الدولد إيا دقال ميا شعرورك الشباب warbixintan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhanka amniga ee ka dhacay Soomaaliya sanadkii tagay 2022 kadib dib u doorashadii madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15kii bishii May sanadkii 2022 qaar ka mid ah gobolada dalka waxa si xawli ah uga bilowday dagaal u dhaxeeya ciidamo la magac baxay Macawisley oo qaab qabiil u abaabulan sidoo kale ay kaabayaan ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab galbeedka gobolka Hiiraan iyo bariga gobolka Galgaduud gaar ahaan deegaanada Cadakibir Maarsamoge iyo Baxdo ayaa ka mid ah meelihii ugu horeeyay ee uu ka bilowday dagaalka Macawisleyda iyo Al-Shabaab inkastoo ay goor dambe ku soo biireen qabaailka dega gobolka Shabeelada Dhexe galbeedka Hiiraan oo dagaalka uu hoggaaminayo gudoomiyaha gobolkaasi Cali Jayti Cismaan iyo gobolka Shabeelada Dhexe waxa laga sameeyay horumar ballaaran waxana Al-Shabaab laga saaray deegaano iyo degmooyin ay muddo 10 sano ah maamulayeen sidoo kale saraakiisha dawladda iyo kuwa Macawisleyda ayaa sheegay in dagaaladaasi Al-Shabaab ay uga dileen boqolaal dagaalamayaal ah iyo horjoogayaal ururkaasi ka tirsanaa magaalooyin ay ka mid yihiin Muqokori, Tardo, Aboore, Teedan, Bukore, Ceelqooxle iyo kuwa kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah magaalooyinka ay Macawisleyda iyo ciidamada dawladdu kala wareegeen Al-Shabaab dhanka gobolka Shabeelada Dhexe magaalooyinka Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal, Al-Kawsar, Cadow Uul, Guulane, Nuur Dugle, Hilowla Gaab iyo kuwa kale ayaa ka mid ah magaalooyinka laga saaray Al-Shabaab Galgaduud oo ka mid ah meelihii ugu horeeyay ee dagaalku uu ka bilowdo inkastoo goor dambe uu hakaday meelaha Al-Shabaab laga saaray waxa ka mid ah Cali Weyd, Dhusuq Shurufle iyo Qaayib oo ahayd maxkamadii ugu weyneed ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Galgaduud madaxweynaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar uu sanadkii hore ka hadlay dagaalka ka socda gobolada dalka ayaa waxa uu sheegay in dawladdu ay guulo waaweyn ka gaartay dagaaladaasi waxaana uu xusay in Al-Shabaab ay yihiin taariikh laga soo gudbay loona baahan yahay in laga fikiro Al-Shabaab kadib sida dalka loo jihaynayo maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxay u istaagtay inay karaamadeeda iyo sharafteeda iyo cizigeeda soo ceshato inay diinteeda xafidato iyo caqiidadeeda suuban ay ilaashato ayuu istaagtay dadka Soomaaliyeed dhiiggooday bixiyaan maadaama dhiiggu iyo noloshu wax qiimo badan ay yihiin shabaabna meeshaas inay dadka ka xanuujaan oo dadka boqol boqol u dilaan abriya waxba galabsan suuqa joog xamaalanaya safraya jidka maraya waayo waxa ay dilayaan dhiirranaan kuma dhamma inay ka hor yimaadaan ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee degaanada degan ee kacay inta soo daba maryayaan ayay jidka miino geli masaakiin safraysa baabuurkooda ku qarxo raashinka dadka loo wada xagga ku gub maxaan ku ihi ceelasha maxaan ku ihi dumi oo siib meel kasta oo laga eriyey oo laga eriyey ceelka biyaha ku yiilay ayay mabada ka sii sibteen saaki ciidamada qalabka sida waxay joogaan magaalada Aadan Yabaal oo la og yahay taariikhdeeda iyo waxay ahayd iyo dadka Soomaaliyeed inta loogu yeero meeshaas lagu dulay jiray waa ka guureen waa ka huleeleen kuma ayan dagaalamin xataa ceelashii biyo ku yiila ayay mambadi ka siibteen dadkiina inta afduubteen ay kaxeeyeen ireen awoodiya ayagoo gaashaan ka dhiganaya dadka oo leh dadka hadduu idinku dhex jiro lidama weerari karo lidama duqayn karo lidama waxayn karo ayagoo leh nimanku waa nimankaas awal waa ogeyn iyo sooman teedaan dhulkii aan ogeyn ceelasha waxay ku sameeyeen waa ogeyn baabuurta shacabku jidka marayso safarka aheed oo adeeganayso tuulooyinka magaalooyinka u adeeganayso raashinka siday raashinka sidiis u saaran inay gubeen waad ogeydeen maantana Aadan Yabaal ayay ka siibteen labadii ceelo ku tiilay bambooyinkii biyaha shacabkiina inta afduubeen ay ka haysteen maalin walbana sidaasay yeeli doonaan meelaha kaleoo laga sii eriyey kuwaaroo laga soo eriyeyna sidaasay yeelaan oo aan mithaal usoo qaato gobolka Hiiraan kuwaanina sida yeeli doonaan
مالك استوى كعررانا سلاسية ليان قيمها أن بحنا هنا كمتها نمني يجبنيش أنا ما عجز قلناش إذا كحوق درك سو مالي تبي ويعركين على شيء ويقدر بين بمبوينك والله ودا ولا قلنا على شيء دي بالله كعريه dhacdooyin kale ee amniga ee dhacay sanadkii 2022 ayaa waxa kamid ah dilkii Allah u naxariistay taliyihii qaybta booliska gobolka Banaadir General Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo lagu dilay qarax gaarigiisa loogu xiray xilli uu ku sugnaa deegaanka Basro ee gobolka Shabeellada Dhexe qaraxyadii hotel Hayaad soo ballabo Villa Rosa iyo kuwa kale ayaa kamid ah qaraxyada ay boqolaalka shacabka ah iyo masuuliyiinta dawladeed ku geeriyoodeen ee sanadkii dhamaaday ka dhacay magaalada muqdisho sidoo kale allah uu naxariistay taliyihii nabad sugidda soomaaliya uu qaabilsanaa gobolka gado bakaal kooke ayaa isna ka mid ahaa mas-uuliyiinta dawladda ee lagu dilay qarax xilli uu marayay deegaan hoostaga degmada luuq ee gobolkaasi gado abwaan bedel jaamac xirsi oo ka mid ahaa abwaanada soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayay sidoo kale kooxo hubaysani ku dileen magaalada muqdisho gaar ahaana degmada kaxda waxaana abwaanka geeridiisa ka tacsiyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo bahda dhaqanka oo eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodaba uga tacsiyay geerida ku timid allah uu naxariistay abwaan bedel jaamac xirsi